halkaad ka taagan tahay guntiga ka giici ilaali war ilmaad reer nimankayga garxajisna ilmaad reer codkiina noo raaci waniga arintii hagaajinay ilaaha barta maanta inoogu gabagabeeyay ayaa ilaah roona marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida habar habuush ayaan u mahadnaqayaa anigoo yar waxaan ku soo kacaamay hees loo oran jiray كرتينا سوينا لوغي سنشري طبعاً وحان كسوك عامي يضو على إراغر هاسو أحمد موغي غادي شري كرتينا سوينا لوغ طبعاً إنا سوينا بريحان بوان دي دي وان هلا إنا سوينا هابر شعلا إنا سوينا لقوا أي مايو مركا وحان رغم هادنا غيهور تينا سوينا هي كرتا قاضي سيدي دات كوكو كلا نبت جلي يالي اي عانو ان بدن وضا هادالي اي عانو ان بدن نروار بالارهما ها هوسو ايغا هرتكوا وانو مهادنا غيا وحا كلانو مهادنا غيا لنا عيادي يالي وردن اما اناغا هان نغطو اما دولد هان نغطو يا حكومة دي مدحوينا اما حسبياد هان نغطو عيدي يشينا وانو مهادنا غيا وايا ننك مركا الحكومة دو يالي وايو تدبتي سولي ارين تا اوغو ادقنا قطبدا ay soo saareen kii ugu adka anaga loo diray qoladayda guddida garxajis ayaa loo diray jabhad meel fuushay oo arootay ayaana la yiri shan cisho ku soo dajiya dabadeed intaanu sii socono dhan waxaan lahayn ilaahow anagana ha fashilin dalkana ha fashilin dadkana ha fashilin diintana ha naga fashilin waayo waxaan anagu aaminsanay haddaanu halkaa waxba ka soo qaban kari weyno inay wax walba naga fashilin lahaayeen ilaahay ducadii aanu ducaysanay aanu salaatii leelka ducaysanaynay aanu duxaa ducaysanaynay ilaahay horta uu naga aqbalay maanta waxaanu wadnaa intii u dambeysay shan todoba gaadhi bay jabhadu halkaa geysay shan ka mida maanta halkan aan ku wareejinaynaa afar imanka aanu wadnaa midna go'dii baanu kaga nimid oo waa gaadhigii buliiska halkaa laba gaadhi oo naga yar xanaaqayna iyana waa diyaar oo waa la wareejinayaa horta halkaa waxaa ku soo dhammaaday wixii la odhan jiray jabhadii buurta fuushay qoladeeda garxajis annagu waanu soo wareejinay waxaan leeyahay go'aamadii horta anaga waa naga magtiina waa bixinaynaa iyadana waa diyaar weliba muddadii baanu ku bixinaynaa ilaahay khayr ha siiye nimo wanaagsan baana magtaana naga bixinayo way naga baxsaa iyaduna annaga horta waan wixii aan noo dhiibteen waanu soo wareejinay waxaan leeyahay qof kastoo la xukumayo sidaa aanu u qaadanay ee aanu guntiga u dhiijinay ee aanan u fadhiisan saaka waxaanu kacnay salaadii subax minimaka waan taagan macaan iyo dhiikar boo leeyahay imika waan gariirayaayo waxaan isleey malaha waxibaaba dhacsano waxaanu dee maan dhadhamino adigu de waa mushkiladeeday leeday laakiin mar haddaan waxaan maanta ku faraxsanay wixii la ii diray haddaan maanta hayo waayo ninku marku oday yahay ee reerkiisa loo diro laba mid un buu noqdaa horta reerku dee horta reerku iyagaana sharfay ama wuxuu noqdaa nin sharfan oo dee la aqbalay oo isagoo istaxambuulinayo anigu xaggayga waa ka soo baxay buu yimaadaa ama isagoo demiido meel demee shirkiba ma yimaado maanta waan istaxambulinaynaa garxajis baana karaameeyey oo na aqbalay oo dalkii aqbalay oo dadkii aqbalay sidaasaa arrintayadii ku dhantay waxaan ku ducaynayaa ilaahay inuu dalka inoo barakeeyo waxa yari khilaafkii nagu dhex jiray ilaahay inuu naga dhex saaro ummadda haddii khilaaf dhex galo ma hagaagto khilaafka waxaan ilaahay ka baryayaa mid bari ku jooga iyo mid dhexda jooga iyo mid galbeed jooga ilaahay inuu naga saaro dalkii soomaaliyeed intaynaasa iska haysatay ilaahay yuuna burburinin dalkii soomaaliyeed la oran jiray intaynaasa iska haysata inta kale dee soomaalida kale dhisani waa mid la haysto dee qaarna itoobiya oo talisa qaarna kenya wixii soomaalida madax bannaad ahayd intaynaasa iska haysata war nin walowba halkaad ka taagan tahay guntiga ka giici ilaali war ilmaada reer nimankayga garxajisna ilmaada reer codkiina noo raaci waniga arrintii hagaajinay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوء لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121